ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka dawlad goboleedka Jubaland ayaa soo bandhigay miinooyin la sheegay in la dhigay goob ka mid ah meelaha mararka qaar howlgalladu ay ka fuliyaan ciidamada Jubaland. Saraakiisha ciidanka nabad sugidda ee Jubaland ayaa waxa ay sheegeen in miinooyinka oo laba ahaa la dhigay meel webiga jinkiisa ah ee deegaanka Yontoy oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo, isla markaana ay xogta qaraxyada ay hayeen. Saraakiishu ma sheegin dad ay ku soo qabteen howlgalka ay miinooyinka ku soo gaareen, hayeeshe ay sheegeen in dad shacab ah ay ku dhibaateen rabeen kooxda Al-Shabaab balse ay ka badbaadiyeen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Laba toddobaad ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale ciidanka nabad sugidda ee Jubaland ay soo bandhigeen miinooyin kuwa dhulka lagu aaso oo ay sheegeen in lala damacsanaa in weeraro lagu fuliyo. Iyadoo dhowr jeer Al-Shabaab ay qaraxyo ku burburiyeen buundada degmada Qoryoole ee gobolka Shabeelada Hoose, isla markaana buundadaasi ay noqotay guud ahaanba mid burburtay oo ay ku dhiban yihiin shacabka, ayaa waxa arrintaasi ka hadlay maamulka gobolka Shabeelada Hoose. Wafdi uu hoggaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeelada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, oo booqasho ku tagay gudaha degmada Qoryoole ee gobolka Shabeelada Hoose, ayaa wax uu ka hadlay burburka haysta buundada Qoryoole ee gobolka Shabeelada Hoose. Guddoomiye Najax waxa uu sheegay in dhowaan ay dhisayaan buundada Qoryoole iyo Al-Shabaab ay burburiyeen. Buundadan muhiimka ah nolosha dadka degmada Qoryoole iyo beeraleyda iyo shacabkaba muhiim u ah, sidaas la mid ah muhiim u ah ganacsatada ka shaqeeya nawaaxigan, maadaama buundadii ugu horreysay ee degmadan ay yeelatana ay tahay biyo-xireenkiina ay leedahay in dib u dhis lagu sameeyo. Runtii waqti aan ugu soo qaadatay inaan halkan soo gaarno, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka iyo ciidanka iyo maamulka oo ka falceliyey burburkii buundadan si isxilqaan ah u dayactiray qaybo ka mid ah, laakiin biyo-xireenkii iyo meelihii kale muhiimka ahaa buundadu weli way ka jajaban tahay. Dadka shacabka ah iyo beeraleyda ah iyo dadka kale ee magaaladan ku nool ganacsatada ahba dhib xoog leh ayay ku qabaan. Amar uuna soo siiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ah in buundadan dib loo dhiso, nidaam isxilqaana lagu dhiso, iska wax u qabso lagu dhiso, waxaana la socday injineeradii. Waxaan rabaa si guud ahaan ah ciidamadan muddo 7 sano ay degmadan hadda gacanta ku hayaan waa ciidan local ah oo iskood isku abaabulay oo maamulka garab siiyey, odayaasha ay garab siiyeen, waxayna u taagan yihiin har iyo habeen inay difaacaan degmadan ay ka difaacaan kooxahan khawaarijta. Degmada Qoryoole ee gobolka Shabeelada Hoose waxay ka mid tahay degmooyinka in muddo ay gacanta ku hayaan ciidamada dawladda iyo kuwa AMISOM, hase yeeshee mararka qaar waxa weerar ka geysta kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, isla markaana u dhaxeeya laba maleeshiya beeleed oo ka mid ah beelaha oo wadaaga ee dega deegaanka Horufadhi oo ka tirsan gobolka Sool. Inta la xaqiijiyey 5 qof ayaa ku geeriyootay tiro intan ka badan dhaawacyo ayaa ka soo gaaray tan iyo markii dagaalka uu ka qarxay deegaankaasi. Dagaalka ayaa salka ku haya murano ku salaysan Argoosi iyo Aanooyin qabiila oo u dhaxeeyay laba beelood oo ka mid ah beelaha iminka ku dagaalamaya deegaanka Horufadhi. Si loo qaboojiyo xiisadda colaadeed ayaa saraakiil ka tirsan maamulka Puntland odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka waxa ay gaareen deegaanka Horufadhi oo ah goobta ay xiisaddu ka taagan tahay. Xubnaha saraakiisha ciidamada Puntland ee goobta gaaray waxaa ka mid ah saxardiid Jaamac oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland, kuwaas oo ku baxay sidii ay ku kala dhexgeli lahaayeen beelaha halkaasi ku dagaalamaya, waxaana uu sheegay intan iyo markii halkaasi ay gaareen ay ku guuleysteen in ay xabad joojin kala dhexdhigaan labada dhinac. Meesha la yahay Horufadhi baa weerarkaasi dhacay. Meesha waxaa ku naf waayey rag ilaa 4 nin ah, ilaa 5 nin halkaa way ku dhaawacantay, aduu dhaawacaya dhimashada 10 ka gaaraya. Waa meesha ka dhacay. Runtii deegaankaa way ka badan lahayd. Hawsha waa laga hortagay ilaa shalay galab. Ciidamadiina waxa weeyaan awood weyn oo la kala qaaday ma jirto, way soo fadhiyaan, laakiin xabadii waa la joojiyo. Xabadii xabad joojin baan horta marka hore samaynay. Meelo badanna waa laga soo socday oo dad dhaqana baa ka soo socday odayaal. Deegaanku awal nabad buu ahaa, laakiin shaqaaqada yare labada beelood ee soo noqnoqotay unba imika dhibaato nagu ayada inaan xakamayno halkeeda aan nagu dhaafin aanu isku taxallujir
قرينا تيرقرينا إلى عين أننا غبطوه لنا عكلا أضياش ردقنك وحقرتك إيا دوقيدا لابدل نعكسو كلا جيدا أياه وذا وانوان إيا قوغول نباديد أو أي كدون إيان سيدي لابدا بيلود أي كوكلا قبوشين الحايين قيا شيطان يمركي أوصوب باللاوضي دقالك أودحي لابدا بيلود أي أسامين وحا أوكو يأشي قويساس كرير قوراق أها إيا ديغان كاكوداقن كواسي أو كبراك عاي قوبتي أي كونو لايين agab kan caafimaad oo isugu jira qayb kala duwan ayaa la soo gaarsiiyay magaalada Dhuusamareeb caasimadda dawladda goboleedka Galmudug iyadoona ay soo gaarsiiyeen xubno ka socda wasaaradda caafimaadka dawladda Soomaaliya ayna ugu talagaleen in wax looga qabto deegaanada dawladda goboleedka Galmudug gaar ahaan sheybaarka caafimaadka ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb wasiirku xigeenka wasaaradda caafimaadka dawladda goboleedka Galmudug iyo xubno kale ka socda wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa waxa ay kala wareegeen xubnaha ka socday wasaaradda caafimaadka Soomaaliya kuwa oo agabkan soo gaarsiiyay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dawlad goboleedka Galmudug waxna looga qabo doono dhanka caafimaadka iyadoona sheybaarka lagu tayeyn doono xubnahan ka socday wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa si toos ah u gudoonsiiyay waxa ayna sheegeen ugana mahadceliyeen cid waliba oo ka qayb qaadatay agabkan inuu soo gaaro magaalada Dhuusamareeb bismillaah ugu horeen waxaan u mahadcelineynaa dhammaan tiimka wasaaradda caafimaadka ee dawladda goboleedka Galmudug oo ugu horeeya wasiirka xigeenka wasaaradda caafimaadka Mahad Axmed Cabbi gaasimaha emergency-ga iyo dhammaan tiimka ka socda wasaaradda caafimaadka ee dawladda goboleedka Galmudug oo mahadcelineynaa waxaan maanta halkan aan ku wareejineynaa anagoo ka socona wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya waxaan halkan rabnaa inaan ku wareejino agab caafimaad oo loogu talagalay in sare loogu qaado sheybaarka guud ee dawladda goboleedka Galmudug alaabahaas ka kooban wax alla wixii yacni kaabayay si loo baaro dhammaan cudurrada kala duwan si gaar ahna cudurka corona wixii lagu baari lahaa agabkii baaritaanka loogu talagalay si guud wasaaradda caafimaadku xiwaayay u dambeysay ay ka shaqeynaysay sare loogu qaadi lahaa sheybaarada dawlad goboleedyada horey waxaa looga soo howlgalay oo loo soo shaqada noocan ayay ugu soo bilaabatay oo loogu soo sameeyay dhammaan istaydiyada kala duwan ee dawlad goboleedyada ay ka kooban tahay dawladda dhexe ee Soomaaliya wasaaradda caafimaadkan waxay sare isku dayaysaa inay sare u qaado waayihii u dambeeyayba habka loo baaro cudurrada kala duwan iyadoo habkaas la raacaya ayaa maanta waxaan alaabtan iyo deeqdan ay ka timid wasaaradda caafimaadka laguna wareejinayaa dawladda goboleedka Galmudug alaabtan oo ka kooban qalab baarista caafimaadka kaabaya iyo qalab oxygen ventilators ah ayaa wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa muxuu ahaay yaadu World Vision ku xilin kara halkaas wasaaradda caafimaadka dawlad dhexe ee Soomaaliya oo kaashanaysa yaadu World Vision ayaa wixii agabkan ku wareejinaysa wasaaradda caafimaadka ee Galmudug wasiirku xigeenka wasaaradda caafimaadka dawlad goboleedka Galmudug Mahad Cabbi Ciise ayaa waxa uu mahadceliyay xubnahan soo gaarsiiyay agabkan caafimaad waxa uuna xusay in ay kala wareegeen kaas oo wax weyn ka dari doona dhanka caafimaadka dawlad goboleedka Galmudug waxaan joognaa airport-ka Dhuusamareeb waxaan halka kula wareegnay sidaan hore u sheegnay qalab caafimaad oo isku jira agabkii ka hortaga maanta waxaan ugu soo siiyay in si rasmi ah insha Allah ta'ala deegaanada Galmudug looga hirgelinayo sheybaarkii dhexe ee lagu baari lahaa cudurka COVID-19 hadda kadibna insha Allah ta'ala lagu baari doono bukaanada ee iska shaki ama calaamadaha COVID-19 leh in lagu baari doono sheybaarka dhexe ee loo asteeyay ee caasimadda Dhuusamareeb maanta marka halkan waxaan nool joogay team caafimaad oo xirfadlayaal caafimaad oo sheybaarka ka socda waxay noo tababari doonaan sheybaaristayaasha ka shaqeeya sheybaarka dhexe sidoo kale tan waxay wadaan agabkii caafimaad ee lagu baari lahaa COVID-19 waxaan rajaynayaa maalmaha ay joogaan in laga faa'an ka faa'iideysan doono oo sheybaaristayaal fiican khibradooda iyo cilmigooda aan kala hari doono kadibna insha Allah ta'ala marka cilmigaas la qaato kadibna si rasmi ah loogu baari doono dawladda Galmudug sheybaarkeeda dhexe cudurka COVID-19 waxaan rabnaa marka maalmahan oo dhan iyo bilihii la soo dhaafay oo dhan waxaan ka shaqeynaynay si xarumo badan iyo wacyigelin badan loo gaarsiin lahaa deegaanada Galmudug maanta alxamdulillaah maantana waxaan keenay oo halkan laga hirgelin doona sheybaarkii oo si halkan looga baari doono awal waxaan u qaadi jirnay sheybaarka dhexe magaalada Muqdisho marka maanta wixii ka dambeeya sambal dambe iyo baaritaanka Muqdisho looma qaadi doono haddii se jiro wax cilad ah oo sheybaarkan ku yimaada marka waxaan ku baari doonaa halkan waxaan tegi doonaa sheybaarkan booqan doonaa insha Allah ta'ala halkaas aan si rasmi ah
oo furi doona Sheybaarkii oo halkaas ka shaqeyn doona oo lagu baari doono bukaanada yaada u mahadcelinayna ee tiimkiina soo gaarsiiyay waxay noo keenay xilli runtii ay bilaabanayaan imtixaanadii ee galaaska 8aad iyo dugsi sare waxaan rajaynayaa wasaaradda waxbarashada ayadana inaan ka aan ay heli doonto agab caafimaad oo lagu hortagi doono cudurka COVID-19 inta imtixaanku uu socdo ayadana halkaan wasaaradda galmudug ee gaarsiin doonto wasaaraddeeda waxbarashada marka xilliga loo baahnaa ayuu yimid agabkan waxaan rajaynayaa sida loogu talagalay in looga faa'iideysto insha Allah ta'ala aadan marka loo mahadcelinayna asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh isuduuha caafimaadka magaalada Dhuusamareebe Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono kadib markii la soo gaarsiiyay isbitaalka weyn ee guud ee gobolka Galgaduud kuna yaala magaalada Dhuusamareebe si loogu adeego bulshada agabkanina uu qayb ka yahay agabyo kala duwan oo la soo gaarsiiyay Sheybaarkan loogu talagalay in lagu baaro xanuuno kala duwan uuna ka mid yahay xanuunka coronavirus kaas oo la tacaalidiisu ay ka soconaysay muddooyinkii la soo dhaafay dalka waxaan maanta soo gaaray tiimka wasaaradda caafimaadka sida hore wasiirku u sheegay wasiirka wasaaradda caafimaadka laba qof oo qofna ahaa qof oo tahay tababaraya gene expert oo lagu talagalay in lagu baaro COVID-19 qaybna ah data management oo xogta lagu aruuriyo waa runtii aad ugu baahnayn oo waa dhibaato jiray ee dadan qaadayna xamar la geeyna waxa la yaa maalmo in la maqnaado hawshaas hadda laakiin waxa waa hadda ka bacdi ilaahay idmo caasimada galmudug ee Soomaareeb ayaa lagu baari doonaa waxa la waxa sanbarada mataqan ku finitinka laga soo bilaaw gaalkac iyo caabud waaq balan balan meel kasta inta lagu keen doona si looga faa'iisto tiimkadu waxaan la joogaa Bashaar oo runtii ah ninkii tobarka ka qaatay oo Zoom ku qaatay iyo rakan oo lagu dir doona tobar la soo doona ilaahay idmo wasaaradda caafimaadka federaalka ugu madcelinayna boqol wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug ayaa howlaha ay u hayso bulshada dardar gelisay iyadoona wacyigelin iyo sidoo kale talooyin caafimaad loo sameeyay bulshada qaybaheeda kala duwan ayna ugu horeeyaan dhanka la talinta iyo sidoo kale ka hortagga xanuunka coronavirus